بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعن ونكسن داوديال حلقن ويوتيوب كينا قالك وراركا واحد كسو لواتان وراركي يقدم بيجي صوماليا قوضو بادا آن دين سو قدبين دونانا وحاكم من نقن دونا رئيس الوزاري وراي صوماليا عمر عبد الرشيد علي شرماركي إيا مدحويني وراي مامو الكبونت اللان او هذا اللو كلول إصلاف صدي هادبا وحيابها مركا أي هودا إسكمران أيان أيان سيقارا دول استاقد دونا فرول إيه قاس وحال الشيغي إني كنت كشيغين ديغانا دا مامو الكبونت لان وحياباها كجرا عرما حساسيا واي كشفين أيان سيدوك اللي دين سوق بندونا سفير كماريكن كاي دوام وصومك عابي وحا يسوو كهو لنها يقاب كيو لو ريق لها سفارة دا صوماليا إيه مغالا دا مغدشو كتالا قد بدا سيان سيقارا دول استاقي دونا هي أدي أي تاي مركي كوكو ريسيا توبو غطو يوتيوب كينا قالك ورقو حانكا دالبنينا إني يوتيوب سبسكرايب نوصارتو موقال كان لايك أدو نوصارتو أصحاب تادنا دو شير غريسو سي صاحبه ونكسن وادي وكل ميدانو يلنو وهاكا كدي اينو كبلونو رئيس الوزاري وريا صوماليا عمر عبد الرشيد علي شرماركي مدحويني وريا مامل كبنتلان عبد الرحمن محمد فروله او ايو مركا كودا ترسن قود ديوي سياسيين تيسدو كلا يوضياشو كمغنا مقالة بيدبو انو تغي حلين تدقالكي كدعاي هالكا سيا هاتن وحا ايو ايين كو مركا خلافة دحو قمصو كل لحقالي اسلام مركا ان هذا الله كل الهويدة اسكو مرنيا لابدان سياسي وكسو جدد ديغان دا مامل كبنتلان كان ودا مد اها سنة تردي بارلمان كي تمنات ايا اساقا هوري مد قابك اللو حالين ايو حالة دا مقالة دا بوساسو او دقال وكود احمري عيدة مدى مامل كبنتلان يقوى كلي اي ادى بي اسفت مامل كاسي وقاميو محمود عبدالله عثمان ديانو اسكودا على بدا اضي ايا وحا اوي مد كدمركي بيان اي بوساسو كساس عرين سياسيين عبد الرحمن فرالي يا سيدو كلا عبدولي محمد علي قاس اي كجران كوا او لوغو سوور جيداي غا امو كصوبخاي اسمدا غوبلكا بري او ايغو ماركا لا سافتاي دينا اغاسمي وري بي اس اف تي مامولكا بونتلان بي اس اف تي مامولكا بونتلان ايا سيدو كلا دوان وخا لا سافتاي اسمدا مامولكا بونتلان وخاينا سيدو كلا اسمدو اي سعاد او شيغان ان ماركا ايغو لا دونايو ان هاوليي كسوخداي هي اد بي اس اف تي دخديده لو دايو اغاسمي خلكا قادستا لوغو سميهي بيانكاس ايانا سيدو كلا وخا ماركا اسغو غاشانكا او ضروري اسلا ماركا اينا كوريميد madax hore ee maamulka Puntland soo gaamisay iyo sidoo kale gudoomiye golaha wakiilada maamulka Puntland ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashid Cali Sharmaarke ayaa waxa isagu markaa uu iska fogaayay bayaankaas kuna sheegay inuusan waxba kala socon waxa uuna sidoo kale uu sheegay inuusan wax talaa ku lahayn taas ayaa sidoo kale waxay ka cariirisay Cabdiraxmaan Farole oo ku eedeeyay Umar Cabdirashid inuu kamid ahaa gudigoodii laguna markaa wargeliyay bayaanka waxaan cadeynayaa in aanan la igala tashan oo aanan ka qayb ahayn bayaankan soo baxay iyo sidoo kale hadalladii uu xambaarsanaa boosaaso dhibka soo gaaray xal iyo baaq nabadeed oo kaliya dan uma aha ayuu yiri ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashid Cali Sharmaarke oo qoraal xasaasi ah soo dhigay bartiisa Facebook-ga Cabdiraxmaan Farole oo magaalada Qardho ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Umar uu markii horeba ka tagay iyadoo ooysan sidoo kale aynan doonaynin in uu la joogo kadibna qoraalkoodii warka uu kasoo daba tuuray ay fahmi la'yihiin ujeedkiisa waxaana sidoo kale beesha uu kasoo jeedo uu kula taliyay inuusan siyaasad dambe markaa soo doonan arrintan ayaa sidoo kale waxa ay noqotay mid markaa soo jiidatay jawaabtii kale ee markaa ka timid Umar Cabdirashid Cali Sharmaarke taasoo sidoo kale u muuqatay inay markaa ku socotay Cabdiraxmaan Farole oo uu sheegay inuusan markaa dhexdhexaad ka ahayn arrinta ka socota magaalada Boosaaso wabdigii magaalada Boosaaso tagay ayuu sheegay sidoo kale inay ka koobnaayeen marjac isimo iyo sidoo kale odayaal siyaasiyiin ah wabdigii isimada ee sidoo kale iyagu waxa uu sheegay in fara ay ku dhuubnaayeen arrintaasna isla markaana ay si sax ah aysan u wajihin odayaasha siyaasiyiinta ahaa ee Puntland ayaana sidoo kale hadda waxa ay noqdeen kuwa markaa ku kala qaybsamay xaalinta xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso iyadoo sidoo kale isimada maamulka Puntland arrintaasi ku kala qabsameen waxaana magaalada Boosaaso arrinta ka taagan ay noqotay mid xalkeedu markaa uu mugdisi galayo magaalada Boosaaso ayaa dhawaanahanba waxaa ka taagneed cabsi aad u xoogan oo laga qabo in markale ay dagaalamaan ciidamada BSF ee maamulka Puntland iyo kuwa kale ee iyagu markaa daraawishta dowlad goboleedka Puntland oo iyagu haatanba warar ay tilmaamayaan inay isku hor fadhiyaan gudaha magaalada Boosaaso. Boosaaso ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa iyadu ahayd mid markaa nabdoon waxaana sidoo kale xilli waliba laga suuragal ah in markaa halkaas uu dagaalka qorxo isla markaana halkaas ay ku dagaalamaan BSF iyo daraawishta dowlad goboleedka Puntland.
محمود عثمان ديانو أجاسميه حلك قادس ده وكسميه سعيد عبد الله الدنيا أيان هاتن وعو سكده حجوجا حفيز كتاليس كبيه سيف تمام الكابون تلان أو أهمر كتاليس أي توبرك وذا بيحيان دولة مريكان كا وحانا سيدو كلا دولة مريكان كو إفضو ديسا وحو البو عيد مداسي مركا يباهيين إسي مدى مام الكابون تلان أيا دوان وحي كو كلاقب سمين ورقرا الله ودن كو ذا كصابحي كواس أو بدن كود بمركا يوغ الله سبتين محمود ديانو هالكا وكوا كلاني أدولة سبتين مدحونا دولة قبلات كابون تلان سعيد عبد الله الدني حيث دي كتاغنين مقالة بوساسو أيانا إلا يهاتن وحاي تاي مد مركا آنان وحي شيسا لغا غارين وحانا سيدو كلا دور ديال قود درهستي وده هدلو أدو حوغن ولغو دوني إن لغو حاليو حيث دي كتاغن قده مقالة بوساسو يحرون تغنعسي مامل كبون تلان حافد الرهدوان وحافد دي دقيين تلسك بي أسفت مامل كبون تلان أيا سيدو كلا هاتن وحا اسكور فدي سيدو ورقو يتلمام أيان ciidamada kowaad ee tirsan maamulkaasi gaar ah BSF ee darawashada dawladda goboleedka Puntland waxaana sidoo kale Saciid Cabdullaahi Dani uu dhawr jeer sheegay in biyo kamid dhimcaan ay tahay in marka Maxmuud Diyaano laga bixiyo xarunta taliska BSF ee maamulkaas isla markaana agaasimaha cusub ee xilkaasi loo magacaabay isagu marka uu ku wareego reer Diyaano ayaa waxa ayuu marka ay yihiin kuwa soo dhameeyay ciidamada BSF ee maamulka Puntland tababarkooda iyo sidoo kale mushaarkooda iyagoo sidoo kale dawladda Mareykanka si toos ah arintaas uga qaada waxaana sidoo kale talaabadan ay ku noqotay mid marka dhabar jab ah maadaama madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani isagoo aan sameynin wax la tashiya oo xilka qaadis ku sameeyay agaasimihii BSF ee maamulkaas Maxamed Cusmaan Diyaano mid kale oo cusubna marka magacaabay reer Diyaano oo iyagu marka dhaxalaan u haysta BSF ee maamulka Puntland ayaana waxa iyagu marka ay isku bedeleen ilaa iyo marka muddo dheer waxaana sidoo kale arintaas ay noqotay mid marka aad looga hadalayo deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale guud ahaan geyiga Soomaaliyeed reer Puntland ayaa sidoo kale waxa iyagu marka ay haatiin ku kala qaybsamay xisadda ka taagan gudaha magaalada Boosaaso ay u dhaxaysa Maxmuud Diyaano iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani kuwaas oo ilaa iyo haatan marka xog gufta u dhaxaysa aanan marka wax xal ah laga gaarin wararkii ugu dambeeyay iyo la xiriira xaaladda guud ee magaalada Boosaaso ayaana sidoo kale waxay sheegayaan in jawigu uu yahay mid marka iska caadi ah isla markaana saacad waliba ay suuragal tahay in marka dagaal uu ka qarxo gudaha magaalada Boosaaso maadaama labada ciidan ay iyagu marka haatan isku hor fadhiyaan gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Ugu dambeyntii safiirka cusub ee marka Mareykanka u soo magacaabay Soomaaliya Larry Andri ayaa sidoo kale waxa uu booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Washington halkaas oo sidoo kale si diirran loogu soo dhaweeyay kusimaha safiirka Soomaaliya ee Mareykanka Jacfar Jaamac ayaa sidoo kale xafiiskiisa kulan soo dhaweyna waxa uu ugu sameeyay danjiraha dawladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya isla markaana dhowaan la soo magacaabay qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka ee safaaradda ayaa lagu yiri Jacfar Jaamac oo ku hadlaya magaca safaaradda ayaa waxa uu xafiiska ku qaabilay danjire Larry Andri oo ay markaasi diiran u soo dhaweeyeen si ay markaa iyagu ugu wada hadlaan dhinacyada danaha iyo sidoo kale iskaashiga labada dhinac waxaan u rajaynaynaa danjire Andri inuu si wanaagsan u guto shaqadiisa una sidoo kale xoojiyo xiriirka dawladaha Mareykanka iyo Soomaaliya ayaa lagu yiri war qoraal ah oo markaa lagu daabacay bogga Twitter-ka ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Washington madaxweynaha dawladda Mareykanka Joe Biden ayaa 15-kii Abriil ee sanadkii hore waxa uu Larry Andri u magacaabay inuu noqdo danjiraha xiga ee Mareykanka u joogi doona Soomaaliya bishii December aqalka senatarrada Mareykanka ayaa sidoo kale codka kalsoonida siiyay danjiraha cusub kadib markii isagu marka uu guddiga arrimaha dibadda ee aqalkaas uu guluhu marka ugu horreeyay magacaabistiisa Larry Andri oo isagu marka ah 6 jir ayaa waxa uu isu diyaarinayaa inuu la wareego xilka safaaradda Muqdisho oo hadda si ku meel gaar ah uu u hayo mid kale kadib markii madaxweyne Joe Biden uu marka isagu bedelay Donald Yamamoto oo isagu marka ahaa shaqsiga horey ugu fadhiyay safaaradda Mareykanka ay ku leedahay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Safaaradda Mareykanka ilaa iyo haatan ma uusan soo gaarin safiirka cusub ee dawladda Mareykanka uu soo magacaabay inuu markaa hoggaamiyo, waxaana sidoo kale arintan ay tahay mid markaa dabooli doonta baahidii safaaradda kadib markii Donald Yamamoto uu bedelay madaxweynaha dawladda Mareykanka Joe Biden. Joe Biden ayaa sidoo kale isbeddelkaas uu ku sameeyay safaaradda waxa uu sheegay inuu kaga gol leeyahay in la wanaajiyo xiriirka laba geesoodka ee u dhexeeya dawladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Mareykanka oo iyagu xiriir soo jireen marka uu dhexeeyo dawladda Mareykanka ayaa dhowr jeer waxay ku hanjabtay in talaabo sax ah ay ka qaadi doonto siyaasiyiinta Soomaalida ah haddii marka la isku dayaan inay marka iyagu wax qallafsan ay ka fuliyaan gudaha waddanka Soomaaliya. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan DHI markii kugu horreysay aad soo booqatay YouTube-kanaga Galka Wararka. Waxaan ka dalbanaynaa
in YouTube ka subscribe noo saarto muuqaalkana like aad noo saarto asxaabtaadana dusha gareyso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelano aan ku maadsantahay daawashadaada.